gudoomiyaha hay'adda tayada dhowrista cuntada Soomaaliland Cali Maxamed Biikalo oo telefishinka Star uga warbixiyay daawooyin la sheegay in iyagoo dhacay lagu iibiyo suuqa iyo muddooyinkii ugu dambeeyay cuntada dhacday oo ay gubeen waxana uu yiri isla weekend oo kaliya hadii aan inta goor ee ay muxuu ahaa dhacay hawlgal ay hay'addu sameysay oo ay ku gubtay alaabo dhacday weekend imika aan ka soo gudubnay oo kaliya saddex koor baan runtii ayaan wax gubnay waxa weeye alaab dhacday oo ka timi aan dhicin laakiin taymkii u harsanay uu bilahaa oo ka timi Jabuuti oo sharaab ahayd oo gawaari waaweyn ay sidee runtii waxaan ku qabannay gobolka Selil magaalada Seylac alaabta halkaas Seylac baa lagu gubay weygaan imika ka soo gudubnay buu ahaa waxaa jirtay alaab dawooyin ah oo ilaa afar gaari ahaa iyagana aan runtii magaalada dhexdeeda aanu ay ku dhacday oo iyaguna hay-adahan nimankaas wholesalerska nala shaqeeya oo waqtigii ay soo dhawaatay iyagana timekoodii markii hore aanu urqada siinay kadib aanu tixraac dib u raacnay dabeedna waqti ku soo dhawaaday aan isla xaqiijinay in muddadu dhowd ahay dabeedna aan isla dhignay dabeedna iyadana aanu qaadnay oo aanu ku gubnay halkan lagu gubo dhaamkan weyn Hargeysa aanu iyadana ku gubtay waxa jirtay iyadana isla wiiga iyaduna dawooyin iyo alaabooyin karaatoon maran ahaa iyaguna aad u fara badnaa iyagana madaarkan Hargeysa aanu ku qabanay dawooyin runtii iyaguna diyaarad siday oo iyagana aanu gubnay gudoomiyaha tayada cuntada Soomaaliland mar wax laga weydiiyay su'aal la xidhiidhay in ay jirto qalabka lagu baaro cuntada dibadda laga soo waarido hay'addu in ay hayso iyo xeer sharci oo lagu maamulo ganacsatada soo dejisa cuntooyinka hore aan horeysiiyo ta xeerka sharciga hay'addu wad ogeydeeno xeerkeedii waa 2014 ayaa golayaasha labada golaha sharci dejintu ay runtii ay baaskareeyeen madaxweynuhuna dhaqangalkii wuxuu saxay 2015 marka hay'adda sharcigeedii iyo xeerkeedii uu jiraa qodobada sheegaya qofka ku xadgudba muxuu ahaa quality-ga dalka ee si ogaana muxuu ahaa wax dhacay loogu qabto isagoo ama qarsanaya ama iibinaya qodobadii lagu geyn lahaa xeer ilaalintu ay ku horgeyn lahayd maxkamad ee lagu qaadi lahaa hadday ganaax tahay iyo hadday muxuu ahaa xukun maxkamadeed tahay intaba qodobadii way yaalin qalabkii ilaa iyo muxuu ahaa muddo dhowr sano ahba runtii sidii qalab aan ku samayn lahayn processkiisii ayaanu ku jirnaa aanu lacagtii ku heli lahayn aanu qalab ku samayn lahayn aanu muxuu ahaa uu qalabkaas u iman lahaa isagoo dhammaystiran muxuu ahaa dowladda muxuu ahaa qorshayaal fara badan baanu runtii ama aanu u soo bandhignay anagu runtii dee hay'ad madax bannaan baanu nahay hay'adda dalka tayada u qaabilsaneyd baanu nahay anagu ilaa iminka mashiinka dawooyinka baadhaya ee capacity-gii wax lagu baari lahaa leh ee shaqeynaya ee meel yaalla wax lagu baadho ilaa iminka annagana maanu keenin aanu proceskiisi waanu ku jirnaa muddo dhowna waan rajaynaynaa horta ka daawada iyo ka cuntadu inay noo suurto galaan Maxamed Xuseen telefishinka Star magaalada Hargeysa.